ماهر ايات بنك بوصة العربية طرح تاهر ايات بنك جنس العربية ما انتين بقى محمد يوسف حسين سوري وادع وقار بان سيقاون الله الله يا يعني. سوري وادع سوري وادع عليكم السلام فرح أدبك والسلام يا باشا فردوس ناصر أمانتي وان سلام يا سياد يا دان سلام يا عبد السبت فردي سوري وهذا ورشاق أمبا عطيه كربلو قيسو كليسيه سوري وهذا بقى وانا اول سكوبر هنا شغلت بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي يا طالدي السلام يا دمانتي الملك استكر تشكتاب وحال كان حتى يربان كبحي وحي وسعري لبيت طلعت قف بارلوقة لبيت طلعت قف تعيي سوريا لبيت طلعت قوة صعب مصر marka caawo inaan si qaawan ula hadlo ayaan halkan usoo galay weliba iyagaan yar sugaya horta inay soo galaan iyagaan lay soo galaa درود قرآن هذا يا بني عبد الرحمن دمانتي والسلام يا مركز لك الحشو وايو yalla damco in luuqo kale isku soo galo la iska caayo anugu luuqdii kama caayo xaasha anigu si sharciyaan idin ku soo bareeraya wayaaba waa 27 qof oo sacad usoo 27 qof ay tabay wax kalena waxaanay ku haystaa maxaad wixii jira waxaad u sheegaysaa markaa markay sidaa u dhaqmayaan in si qaawan loola hadlana way imanaysaa sababtaan ugu soo noqdayna waa taas markaa ma gabanayo laakiin iyagu qofka dabadiisina wax ka yidhaahdaan mooy ma hor iman karaan iyagaa sugaya horta inay soo galaan oo dhegaystaan weliba hadalkayga
war hubaynaa inay soo gelin. Laakiin marka aan ka baxay kelmaday yaro ayaa luuq iga soo diraan, way ku badiyeen xagga. Laakiin ma hor iman karaan ragga oo uma soo bareeri karaan. Weliba waan soo qabanayaa hadday soo galaan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هلك كجا الله يا إتجار تاس أو جواب تيدي تهاي كوي لوقا أفلقات دا خير نموك يمس شخص نمو انت بك سوري الله يا أنو تبدي نتكا عاي مايو public gaasaan idin soo fadhiisanaya oo jawaabtana idin soo marinaya. Waxaan la yaaba wuxuu yidhi carabku waa guntay saaqa, waa hadalladii soo qoraya. Waxaan leeyahay haddaba gunta iyo gobta wax lagu kala saaro lagu kala yaqaanaa jirta. Haddaynu nahay reer Sheekh Saxaaqna, waxaa jirta dhaqan inaga mamnuuc ah oo reer Sheekh Saxaaqa mamnuuc ah, ninkii gobonnimo in yar ku hadhaynaa aanu geli. Waxaa dhacday oo reer Sheekh Saxaaqa kale ka dhigay, laakiin Sacad Muuse ka dhacday. Ayaan halkan kusoo bandhigaya arrintaa. Haddaanu beesha Carab aanu nahay oo aanu samaynay gun baanu nahay, haddii kale ciddii samaysay ayaa guray. Taariikhda reer Sheekh Saxaaq kama dhicin inaan ka qaba qabiil ka mid a reer Sheekh Saxaaq oo isagu reer Sheekh Saxaaq ahay oo shantii u seedig ahaa u heshiiyaan inay ninkii kuska iyo xiniyaha jaraan. Waa ninkii intoodu qabay. Arrintaas Cad Muuse ka dhacay. Carab baan ahay, haddaan arrintaasi kula sameeyaana guna, haddii kale adaa sameeyo guna. Cayidaad leedahayna inaad dad kale ku caydaa wax haaraan. Waxa kale oo ka dhacday waa waxyaabaha taariikhaha ugu jira. Raggii hablaha ka qabay oo la wada ay gowracaan, inamaday abtiga u ahaayeen ee la deganaa oo ay gowracaan ama u saxbaalaan, annaga nagama dhihin, manaanaan samayn, manaanaan ku kicin. Arrintaana reer Sheekh Saxaaq baa inooga markhaatiya. Waa waxyaabaha dhacay. Waxaa dhacday hablahay qabaan intay dilaan oo ay googooyaan ayay caado waxay u lahaayeen heblaaya naga dhimatay. Waa dhaqanayna weligeen adag. Waa wax dhacay. Waxaa oo dhan haddii halka mida lagu arkay reer Sheekh Saxaaq waa ka inooga markhaatiye, haddii Carab halka mida intaa lagu arkayba
مجع الشيخ سحاق بتبي تلقن لكن تاسو عطانا صعب مصر واحد وليبا هو كوسي بدنيا تك محكمة هرقيسة هطة محكمة هرقيسة تك تطبعات ككيس ايه وقل ابد تطبعات كبس على المساسمين كو نين انا كقبا او تشكير دوان كو هايست اي تطبانين او صعب وصير كو فصدين ولي فيديو كطوري كيس محكمة دي هرقيسيو كو تشري خير شيخ صحاك حمولي waxyaabaha aad u yaab waxa kale oo ku jira sadex kiis oo sadex sadexood sadexdii inanteeda ay qabeen sadex nin oo iyaguna kufsaday baa ku jira maxkamadda hargeysa kiiskaas yaalla khair sheekh saxaaqa kale may samaynin kamana dhicin waxaa ku jira jeel kargis dhowr iyo toban nin oo dumarkay qabeentay googooyeen qurbeen suuliga ku guray reer sheekh saxaaq kale kama jiraan soomaalida kale iska hadalkeeda laakiin reer sheekh saxaaq ayaa ku hadlaya kama jiraan saxaaq nusa kana يا شيخ إسحاق ما يدعي إربادة بيك أريس لغو سوق عادة أول إسكن ذو تسكى كامل يقول ذو لكن سعال مساكو كاكي عمر سبحان maxkamadda hargeysa taala laba nin oo labadoodii hab loo guurayo labaduba saacad musay yihiin reer sheekh saxaaq ma jiraan weliba hebel iyo hebel midhan baan waxa kiisaskaa galaan aan hortiinu keeni doonaa waxa kale oo dhacday inan yar oo miskiinada oo shaqaala ah oo reer u shaqaynaysa oo ilaa reerka jooga 7 nin meelahaas ayay 5 kamid intay inantii yareed kufsadeen bay soo daldaleen markaa sida hay u isdadashay maxkamadda hargeysiina kiiskaas ka baxay waxaan hore intaha dumara ee ay kufsadeen intay googooyeen ceel ku gureen iyana way dhacday kuwa hashar nool isku qabtay ee kufsaday baa iyana maxkamadda ka dhacdo saacad nusa kii koobiyo afarta jirka ahaa ee lagu waday inaan ilmaha yar ee 5 jirka ah iyana maxkamadda hargeysa ka dhacdo saacad nusa
شان إيه صدّن كي قف إيه بسارد إيه العقلان إيه قاتش أوي دين تا كريستان كقاطينا شان إيه صدّن كي هو صعب وصيني هرقيسة كان على وحر اللي تاب soo gala nimankii aniga igu lahaa arabu waa guri soo gala marka ama anaa noqon doono reer saxaaq baa noo markhaati furi ama idinkaa noqone hadday wada gabanaya waxaasoo kiswa wax dhacay oo cadaan maxkamadaasi taalla waana dhegeystaa dacwada dadku intay tagaan bay soo dhegeystaa dhaqankaas dhaqan reer sheekh saxaaq ay leeyihiin weyaan maaha waa dhaqan reer sheekh saxaaq ka xaaraana oo aana reer sheekh saxaaq lahayn reer reer sheekh saxaaqa oo intaasoo dhasameeyey weligeed ma jeh labana maqal gaalo hablaha laga kireynayo halkan bay ka dhacday waa gaalo cadaab subxaan waxaan leeyahay haddaba intaas oo kiis oo maxkamadda hargeysyada ka taala hal kiis oo ka mid a hadduu arab sameeyey magaca sheekh saxaaq ba ka baxa laakiin intaas oo kiis oo dhacday oo caddaynteed maxkamadaha taallo intaba waxaa sameeyey sacad muuse waana dhaqanka gunta waana dhaqan reer sheekh saxaaq ka baxsan waxaana samaynayaa waa dadkii ururiska ahaa ee ka dhigteen sacad muuse ee boqolka qoomiyadood ahaa ayaa waxaasoo ceeba idin soo jiiday intaa ummadda u urursanayseen dad garac iyo balaayo iyo boqol qabiil ceebtaasaad haddaba urursanaysa maanta ceebtaasina sacad muuse dubta dhekadeedu saarata waa mid xaqiiqa mid aan idinku ceebaynaya maaha mid aanan caddaynteedii hortiina soo dhigaynin ma jirto waa maxkamadda hargeysa qof kasta oo hargeysa joogay maqlaya wuu soo hubi karaa arrintaas intaasoo arrin u dhacay kamay dhicin ummadda kale reer sheekh saxaaqa kale midna waxaa kumu tallaabsan war kuwii waxaas oo xumaana galay ayaa haddana cid gun ku caaya marka asaynu leenahay inaguna maxay hablow caaya war ma nimanka soo shiray ee yidhi ninkaa inanta inaga qabay seedigeena aynu guska iyo xiniyaha jarno ayaa rajo ka sugaysaa oo dhacday guska iyo xiniyaha jarantaas ku qabtay seedigeena ma nimanka seediyadood oo la yaalla ku tashaday inay wada gowracaan ayaa rajo ka sugaysa intay wada gowraceen haddaba ayay caruurtii yaryareed hadda ay dhahma wixii habla ah mise wixii raga wixii raga hee xiniya leh xiniya ayagan ha laga jiro wallaahi way dhacday oo iminka jooga rag xini ilaa xiniyi ah oo demka rag waaweyn noqday oo aan dhalahayn oo abtiyaashood jareen qofka xishoonaya ee wax u turaya ayaa dee cayda hablaa ka xishooda
منيمان كا سدوه سدوه هو كفصدي اكي محكمة هرقسي كي سيس كو جيران منيمان كا سيدي قود او دوكان كو لحايستي هلكن جيك جيكيان تطوبان لين انت كفصدين اي ولو في ديونا كطوبين اسنا كيس محكمة هرقسي كو جيران ilaahay laxaad kaaga qaadatan bay ka sheegay waa wax cataana oo dhacay kuwa uureeyey heblahay dhaleen saddex qof bay ka dhacay saddexda nin ee maxkamadda hargeysana hor keenay ee heblahooda uureeyey saddexdaba waa saacaduusa maxaanaaliskiiridii waan ka hadlayaa dhaqan xumadiina iyo waxaa samaynaysaan idinku waxaasoo ceebo leh ayaa cid gun ku sheegaysa ninka sacad muuse markaa maanta ile arabaa gura hadduu arab waxaas hal shay oo ka mid a haddaanu samayna anaga gura intaasoo reer sheekh saxaa ka mamnuuca ku kaceen oo intuu maxkamadda hargeysa taaba maaha dhiig reer sheekh saxaaq waxaa ma sameeyo dhaqan reer sheekh saxaaqna waxaa ma sameeyo waa oromo iyo balaayo iyo waxay urursadeen weeyaan aynu markaa kuwaas ayaa oran karaa hablaha lacayaha laga xaalbixiy ma oran karaa dadka dhaqanka noocaas le waa maya waa kuwii inanta laga guursaday ninka usoo xidhaya dirac ayagoo gorday soo raacinay siuu habeenkii uga shaqeeyo markuu ninku ka maqan yahay ninka arooska isna uga siis dadkaasaad wa rajo ka sugaysaa inantii laga soo guursaday hadda ayaa markii arooskii ay soo kaxaynayeen ayaa nin soo xidhan diracyo googoradii huruudii soo mariyeen soo caddeeyeen waa kuwa raji ka sugaysaan iyo kuwa dad u yaqaanaa wax wanaagsan inta kiis ugu xun ee ugu xun abid ee dalka ka dhacda hargeysa ka dhacday ee maxkamaduhu madaxa isqabtaan cidda samaysa waa saacad muuse kuway gagowraceen waa sabaroon waan idin sheegaya ka abtiga ay u yihiin ay xiniyaha jirayeen waa sabaroon hablahay googooyeen ee ceelka ay ku gureen ee ay qabeen waa sabaroon waan idin sheegaya adeer aniga samaroon in balaayo caslaylaaba inaniga qabo beligubadla yaalayo intii dagaal socday beligubadu yaalo cidi sidaa ugu yeegahay ilaa imikan ugu yaalla adna kuwii kula qaxay baad saa ku samaynaysay keenay markaa guna u adkaysta idinkaa dalbaday maxaa 27 qof luuqeygeedii ku soo geliyey kelmadaha caydaa dabadeeda uga soo lahaydeen horteeda kaalee ledig foqol ledig ururus ilaa ururus ilaa oromo wallaahi wallaahi haddaan taariikhdii weliba siibo wallaahi inan dambo sacad xuseen la guursanahay kuwa laydin ka qabana laydin soo furi inanta ableela ayaa ku sheegtaan sacad musow beliswediya dad baa u haysta inay sacad muuse la xidid yihiin ableelada ayaa ku sheegtaan waa jilibkeen
urkaska ayaa ku sheegtaa Cabdalla Xasan waa ayo Iged waa ayo Udub Cabd waa ayo Weteyntu waa ayo Raa'ita waa ayo Garaanku waa ayo Booranku waa ayo Maxbuubtu waa ayo halkee bay ku jiraan jidibaday ku jiraan meela jidibay ka mid yihiin oo dadkuna u haystaa sacad muuse tani saaqa kale idina kuur anagu hanta naqaano anu qofqof baan idinku abtirinaya jidib jidib walaalba waxa haysta inay idin la xidhiidhiin cawslaa u muuseeseen iyo ururiska anigu waxaan ahay biyihii sheekh isxaaq oo dhaba wan aniga hal qof oo ruusinay jiray oo aanan dadkaygana qabiilo kale ku sheegi karin inaadan maxaan asturaa iyagaa badan soo galee iyaga oo ceebtaba dushooda taal ceebta reer sheekh isxaaq halkaa iyadoo isaaran tahay inay ayay iyagii dadka caayaan af dheer la soo gelaya marka in si qaawan loo wada hadlaa way imanaysaa weliba taa gaasan hadday intii badan asturaya wallaahi taa gaasan intii badan asturaya haddaan laakiin soo bandhigo ilaahay baan ku dhaartay aruurta inaan inan laydinka qabahay dabaa waxaan leeyahay taagaasan weliba asturo ilaahay buugi inaadeer inta kale haddii aan usoo bandhigo damahayna inaadeer wax badan baa ku dhici doonaa kheyro badan baa ku dubaya markaa inta daba waan u asturayaa weliba waxaan sheegaa unaanu intii kiisa maxkamadda reer sheekh isxaaq ka taalin intii reer sheekh isxaaq ka taalay maxkamadda Hargeysa ayuu baan anigu sheegay intii ugu xumayd unbaa soo qaatay laakiin haddaan taa sheego wallaahi inaan aruurta gabar ka qabaya jirin maydu ka dii intaasaan u yar qarinaya intaana hablahaasaan u turayaa laga qabo intaa waxaan u qariyay waa hablaha laga qabo awgood inaan reerahooda dumin ayaan u qarinayaa intaan u dhaafay haddaba waxaan leeyahay reer sheekh isxaaqow maragaa dee idinkaa kala furi doona ninka intaas oo kiiska ku kacay
miyuu ilaahayna diihii sheekh saxaaq ilaahay baan isku dhaafay wax reer sheekh saxaaqeyaanoo lagu yaqaanay miyuuyihi. miyay yihiin wax reer sheekh saxaaq ugu yaqaanay? haddaba iyagoo 100 kaa boogood iyo 100 kaa xumaanood leh oo intaas oo dhiiqa ah ku dhex jira, hataad maxkamada hargeysa tagta bal oon kiisaska waa la dhegeystaa, soo dhegeysta inta bal hargeysa joogtahay bal subax subax intaad tagtaan maxkamada kiisaska dhegeysta. kiisasna waa kiisaskii ummaddu geli jireen ee la yaqaanay. kiisasna waa kiisas aan aadmiba geli oo qof ilaahay garanayaaba aanu geli, waa inta iyagu garaan. iyaga ayaa kalifay inaa si qaawan ula hadlo anigu, weliba ceeb anigu aan mid aan soo samaystay marnaba uma quurin kumanaan oran, laakiin wixii ay galeen unbaa sheegay iyo kiisaska halkaa ka yaalay cadaanka. maya inta badan kiisaska dee qof kasta oo reer Soomaaliyaan wuu iska soo dhegeysan karaa. marka bal niman raggoodu uunsanayaan oo waxaan ku diyaano miiran iyo binaafaad miiran supermarketyada hargeysa ragga sacad musii furay. ana xaqiiqda idin sheegaya, supermarketyada hargeysa ragga sacad musii furiyin oo wax ka iibsada. rag unsado maynaan aqoon, rag iscadeeya maynaan aqoon. haddaba yay isku cadaynayaan, waa war ragga bal yay isku cadaynayaan bal idinku fahma. gaalada isku cadaya ragga laftigooda, allaah waxaa tiin ku yaal. bal waxaa doonaya inay aniga ay caayaan rag intay uunsadaan oo ay iscadeeyaan iyaga si toosa loola dhaqmo oo gaala ula dhaqan tuuriga oo lacag gaala ka qaata. ayaa doonaya arabo qoryaha dhangad kaga qaadi jiray inay wax ka sheegaan. ilaahay baa ku dhaartay haddaad facebookka ka xanaaqa weydaan kabihiina waxay ku fidaan. war habeen walba war waxaan dhaafayo dambi ma jirto, si qaawan baan caawa laga bilaabo imankaas aan soo wada hadlayno. xamdee rag iscadeyn ayaa soo baxay oo sunnayaasha quranaya oo waxaan ku yidhi kalariska marsanaya ayaa soo baxay
qiimeena daan hargeysa oo kalu qiimaan qiiqa ma shirto, laakiin halka qaarada aad uga taqaan. فإذا دودي كيس بشاري تيرش بشاري يا رصوي يا رطة فعرفيت كصومرة انت التاكسي نمو تتهاجم لكم يا أربعة وهاي ستاني وحاسة دوني إني شبه شبه أنا وشك فلقاتي أنا كمفهوم وأنا ما في كي كده حفلة هي كان ساعتين وأنا حاقوم إذا بنا في جيني بس كوع عطينا يوم وضن وضي تكر تكر سارن الله يعين عليك وإلى هاي كل عطي سيدا تكر تكر سارن عذابه وإلى هاي جايين كل عذاب تورا وعيسى وانا بسوق ابو عيسى كور دوني ان عيد افلاجاتيان او عيد وحكا شيغا هرقي سرق اسقبتي انت اسبال بي خان وحقي ما ها وحن كش وحن كفضي حدين الى هبه يقول انا هين انت اسو قريبي كتير حق اسقبه waxa abaaraha nagu salliday iyo balaayada ee ummad biyla'aanta ku salliday ee abaaraha ku salliday roobkii ilaahay ba loo waayay cadhe ilaahay ba halkan ka socota nimankaasana galaaftay ummadda dhan qofkii ka galaaftay ilaahay canaama ku fiday waxaan ka baqayaa waxa ay sameynayaan idin ilaahay ba nagu rogo dembigooda nagu rogaa ka baqaya gobonimada way yoq soo qabar ya calawis gobonimadu maaha wax la iska sameeyo wax ulaashaa aniga guriga walaalkay laygama ilaaliyo reer sheekh saxaaq kana lagama ilaaliyo gurigeena adeerkay laygama ilaaliyo laakiin ninka sacad muuse guriga walaalkii ma galo gaardiyaan baa ka ilaaliya aakhiradeed wax beena haddaan ka sheego ilaahay yuu dhaaf anigu xaqiiqan ka sheegay anaa ku soo qabanaya iminka kuu sheegaya inta nin ays qabtay sacad muusaa anaa imika u tirnay weli isoo codsaana hortaada kaaga tirnay waxaan isku qarinaa waan ku soo qabanayaa isoo codso anaa kuu sheegaya inta nin ee hargeysa joogta ee caana la yaqaane حطي الله كعب سمير كوارت وروا واحد سمين سين يدوم إلهك كعب ستان وحاسع سمين سين وإله هاي روب كيسين نوع نوع هاي أو جن نوع عريسين روب كيله هاي
لليه يهودي فراشدي الله هناني إلى هيب ملك روحي حقيقة هتي لك حب تجارتيانك إلى اليوم ورمو أردو كوري تانتا كوي ألا بطا عسي شكشكالية رضا سواغا حتى كوري بلا واش ما أنا هتارك تام أنا حال بحنايا أبتوا كم بارمينو يجي بس عديدي يجي بابت السنة قرطي يجي بس عديدي أبو حواشها وحقولي إسحاشي نجيب يرتاين على رياجة بطل السوق له وارهير في السهاد وارهير في السوق waxaan ku yiri waa qoomkii ilaahay waxaan ku yiri halig jiray ma wada sheer garay ilaahay baan ku darsay waliba caawad caawi kowd habeen walba way qoranta saacad 10 kowda aba qoran habeen walba هذا اللي حتى كلام لمو تقطان بشارويك كيس بشارة يو تشيبشي بشارة يو محاكو لها تشيب بشاري حتى بشارويك تقطان حتى كلام لمو إنما ذا يرى إنما ذا تقاسي ذا وطا يتوي كان لسكو حشي إيه لسكو عطيه تعمل ما كان مقعيده بي يبسيني يذوق إلى الصوح بي أو صو إيغا فالولي بك وارد آي وطان تات قاري والبلن بركيس قرطان بلتشيكي يريم بهاي ذها يسور تاغا ستية دمركة يتحا أما تضبا دي بركة كوارد آي سكوليها قارا دي وذكري ستاقا سداس markaas waxaa dhawaan tu gaalka ka soo qaatay shan kun oo dollar buu qoray Sacad Muusaal Cagle walaa caaya ftidooda kireeya maxaa beenta la isugu sheegaya gaalada ka kireeya lacagta ka soo qaateen ftidooda noogu faanaan haddana na idhahaan Sacad Muusaal oo lacag baanu leenahay جاس يتكر تكر صاروا لهم بيقولوا إلى هين عبادي شان إيه صدّون كي كريستان ما هاي ما هاي كريستان كاري كاري يرو قرنت أولو يبي تاك إيه طبعا طبعا كلهم لسي أي دين تكلم وضع بحي لعاك تاس وب أي واحد كهران وب عربي إذا كانوا وفان أنا ده لعاك ما هو لين وكم ورهم وحاس من وفان أنا وأنا جالس أسوق وفي وشك وسوقات يمد مع عتب دبرك الكوسي تقوي دير سوقات ومرون باي ما ادري الله فانا يا ريح سبحان فاني اني ما كان حالي نكر حتى ان كرين تالي قوري ولا هنا قوري هيري سيني كسوتي حتى ان سعد موسى الى هاي نكر رارين اما ان انا نغسكر رارين ولا هنا شوف تبري الى هاي نوشو هاي حكي الاول نوشو بيه you
markaa waxaan leeyahay qoladiina aan ree hargeysahay goboladiina iska taga xumaya kuwa anagaan lagu rogayaa idinka goboladiina iska taga anaga yaa xidhi karaa ciisow anuu arabo bulaan hoolaha midaha taas sixdaan igu dhacayn anaga ma falaasha ay xidhaysa wixii aad tahay inbaa yaxyadu la sheegay ay kale lagaama sheegin maanaa raggiina kuuru unsada maanaa kuuris caddeeyo gaalada hooyoo gigta u doono habeen oo dhan baa intaas caddaysan hooyo gigta gaal idinka idinku guraa alaa injasta tibiyal markaasaa ree sheeg saxaaq sheeganaysa weliba dad baa isqariya oo lacagtaa ay dekar dekarka saara kusoo qaateen dad baaba la dhunta arrintay way ku faanaan baa lacag baan leen maxay lacag ku heleen ba beerkay dhigtoonee baabuur ku heleene subxaan habeen walba saacadaasaa qorono ilaahay buugi inaan dib dib si qaabon baan habeen walba ula hadlaya wax allaala waxay sameeyeen ee dhaqaro kuma hayo nijaasha wallaahi wabilaahi watallaahi si waxaan kula halkaasaan buugaba halkaasaan usoo dhigaya dhammaantii waan salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.